habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka qodobadan idinku hayna waxa kamida maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dhageysatay kiis dil ah oo la xiriiray wiilal walaal ah oo isku hiliyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ka qayb galay aaska ganacsato lagu dilay magaalada dhusamareeb qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada dhusamareeb oo sameeyay barnaamijyo ay kaga soo horjeedaan dilalka ka dhacay magaaladaasi wasiirka wasaaradda baadiyada Soomaaliya oo si rasmi ah u dhaafuray mashruuca kobcinta maamulka kheyraadka dadweynaha ee Soomaaliya dawladda federaalka oo faahfaahin ka bixisay howlgalka ciidanka danab ay ka sameeyeen gobolka Jubada Hoose dibadda waxaad ku daawan doontaan tirada ciidanka yahuudda laga dilay ee dagaalka Qasa oo la shaaciyay qodobadaasi kuwa kale ayaa kugu hayaa ay ku soo dhawaada warkii caalamka Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo Salaamasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilaawne maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa u fariistay dhageysiga kiis dil ah oo ka dhashay rag isku hiliyay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiira ayaa ka waramaya maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay kiis loo haystay عبدالله عبدي مصطف iyo daahir عبدي مصطف oo ah walaalo dilay mid kamid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaasi oo lagu magacaabay Cabdikariin Ibraahin Cali oo Dango oo kamid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed maxkamada darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday waxaan arintaas ay sababtay in raafaan laga qaato qareenada u dooday عبدالله عبدي مصطف iyo daahir عبدي مصطف ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ay raafaanka soo qaateen sidaas aan markii dhimashada lama inkirsana oo wakiilintii ma inkirsana laakiin dilka uma dhicinin ku si ku talagal ah difaacuna soo noqonay cabashadeena asbaabteedu muxurkeedu intaas weeye oo salaada jimcada laga soo baxay 7 saacii bar ee ahayd ayaa waxa goobtiisa shaqo lagu dilay askari oo goobtiisa shaqo ku sugnay waxaana lagu magacaabay askariga la dilay Dabla Bool 26521 Cabdikariin Ibraahim Cali waxaana falkaas dilka u geystay Cabdullaah Cabdi Mustaf oo gacantiisa ku dilay hadii kiiska faahfaahintiisa ku sheegay mudane gudoomiye iyo qorsoorayaal inta dilka uu dhicin ka hore marxuumka wiilo joogay oo askariha isla shaqeynayeen ayaa waxay istaajiyeen mootadan sidii waajibkooda qaran ahaa inay hubiyaan meesha kontroolka wax loo geeyay dawladda u geysay inay gaadiidka meeshaas marayaan hubiyaan waxay weydiiyeen mootaday ruqsad oo CDA bixiso oo motofeekoonka la siiyo feekoon la yeesha taasaa la weydiiyay eedaysanaha sida hortiisa maxkamadda ka sheegay waa waayay wuxuu yiri aniga ma bixinin oo ma haystay yiri warqadii ma haystay markuu dhahay kadib waxay dhaheen adiga warqadii dhalaabkii inta dhigaa la mootadii furuhii laga qaaday xoogaa buu istaagay dib u sameeyay kadib hadare dadkii oo la socday iyo waa la dhaxaadiyay askarta hadda si qalad ku jiray karoonaatay mootadii iyo sidii ku siiyeen oo baxay ninka markuu baxay ilaanin uqdad oo waashi gisto ahaayay waaba waa baxay walaalkiisii uu aaday oo askari booliis ah oo qaybta guud ka tirsan walaalkiisi markay u tagay way soo raaceen
walaalkiis mootadi asiga ku fadhiistay qorigiire waxaa loo dhiibay eeday sanaha kuwad wa soo wada bixeen goobti markay imaadeen askartii ninkii hadaati ee xoogaa meesha lagu qabtay arkay ku hubinayaan oo qori ku hubaysan oo dhar shacab dhan wato sida waajibkooda ahaa waa oo kala bixeen qoriga dhigaa la dhahay iyadoona waxba xabad lagu ridin aa qoriga dhiga la dhahay waa diidiyey xabadoo bilaabay xabadii ugu horreysuu riday waxay ku dhacday marxuumka waxayna ka gashay garabka midig waxayna ka baxday meeshaan kalkisha hoosteeda ayay ka baxday sida warqadda isbitaal madiina ku cad markhaatiyaasha goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa ay maxkamadda ka hor sharaxeen wixii ay arkayeen maalintii ay dhacdadan dhacday meeshii oo jabka ani ay kaga degay iyo jooja aan dhahay hore isii gudubnay guriga walaalkiisa aa tagnay kadib waa soo noqonay askarigii oo dhimanaya iyo qalin le askarigaas ayaa meeshii badar ay ku cunayeen markaa u imaanay askarigan iyo askarigaasaa isgarteen qalinlow inaga qalinlahanaa dhahay qalinlow inaga askari isleehe ee cunugan shacabka qoriga ka qaad ayuu dhahaa markaa cabdulaahi geesi u booday habartaaya kaa qaadasuu dhahay sidii xabadaha uu ku furay oo marxuunkana ku dhintay xabaddii imkoo kor ugu riday xabaddii ugu soo horreysay oo afkiisa qoriga ka soo dhacday gacan ku dhiila ninka noqon doono taliyahayga haleeshay allah u naxariisto halkuu ku dhacay kadib ani aan saaxab isxabadaynay laba baalootaan ku riday asi laba igu soo riday waa ka seexday ilaahay iga baxshay kadib baa saddex kale ku dhuftay saddexdii markay ku dhacday waa dareemay ninka waa foorarsaday qorigaasoo xabaddii dhulka ku wada u cararay inta kale xabadda dhulka ku wada furay waa daba kacay wuxuu iga leexday asagoo foorar ku cararay wuxuu iga cararay suuqa beerta maqaayad halkaas ku taala luuqeeda goolada uu ku cararay raalinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen dilkan uusan ahayn mid kama islamarkaan uu ahaa mid ku talagal ah waxaana maxkamadda ay ka dalbadeen in dil toogashaa lagu fuliyo isgoys shaqo laga haayo asagoo ummadda u shaqaynayo cabdikariin ibraahim cali owdaango waxaa si naxariis daraa u dilay eedeysanaha koowaad goobtiina wuu ka baxsaday isagoo dhaawac ah eedeysanaha labaad daahir cabdi mustaf wuxuu ku eedeysan yahay 297 oo ah gacansiin dil iyo 539 oo ah xafidasho la'aan hub eedeysanahan wuxuu ka tirsanyahay ciidanka booliiska soomaaliyeed hubkan waxaa loogu dhiibay inuu qaranku ugu shaqeeyo balse wuxuu door biday in walaalkiisoo caraysan uu qori u dhiibo si jagboynti u weeraro haddaba waxaan waafaqsannahay xaashida aan ku soo eedeenay labada eedeysane oo ah dil iyo gacansiin dil maxkamada darajada koowaadna waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad dil toogasho ku xukuntay eedeysanaha labaadna waxay ku xukuntay xabsi 5 sano ah bacdamaa dilka isaga uu gacanta ka siiyey eedeysanaha koowaad haddaba mudan guddoomiye marxuumkii aabihiis oo ah weli damka dhiigga iska leh wuxuu maxkamadda u soo qortay xafiiska xeerraalintana uu keensaday in loo qisaaso annaga maxaan codsanaynaa marka ka xafiis xeerraalin ahaan bacdamaa kiiskaana u caddeenay si waafaqsan qodobka 463 sida dayaxu kaleun u cadyahay in eedeysanayaashan ay dembigan galeen waxaa codsanayaa in nambar 1 cabdulaahi cabdi mustaf oo ah gacanku dhiiglaha geystay dilkan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku xukunto mar kale dil toogasho ah oo ah ciqaabtii faldembiyeedkii uu geystay eedeysanaha sidoo kale waxaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka codsanayaa in dable booliis daahir cabdi mustaf ay maxkamadda marka koowaadba ay ka saarto foorsada ciidanka booliiska soomaaliyeed bacdamaa uusan u qalmin inuu ciidanka booliiska soomaaliyeed ka sii mid ahaado isagoo askari qarana uu u dhiibay walaalkiis qorigii dowladda u dhiibatay si uu dil ugu geysto raallina uu ka ahaaday inuu jagboynti booliis soo weeraro waxaa maxkamadda ka codsanaya mar labaad in ay ka saarto foorsada ciidanka booliis soomaaliyeed islamarkaana ay ku xukunto ciqaab adag oo u dhiganta qodobada aan ku soo eedeenay maxkamaddan waa maadsantahay jeneraal liibaan cali yarow guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray fadhigan waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiskan garbaqalkii eedeysanayaasha kale ah cabdulaahi cabdi mustaf iyo dable bool daahir cabdi mustaf halkaas ayuu ku gebagabaysan yahay wixii go-aan ah maxkamadda ayaa dib soo sheegi doonto wabilaahi towfiiq mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa ka qayb galay aaska ganacsato lagu dilay magaalada dhuusamareeb sidoo kale magaaladaas dhuusamareeb waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilkaasi waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan ikhra cabdulaahi cismaan ayaa faahfaahinaysa
وركا نغسو غاري غوبل كالغردود ايا شيغي انساك ديباد بحي بلاران اي كبلاودين مغالد دو سمريب عاسمة دمامل كالغلمدوك كواسو سامين كو ياشي لقناقاقيد دقمداسي ددوين عريسان ايا اسكوغو صوبحي برطماها مغالد اياغو كسو هرجيدا دلالكي حالي هالكاسي لوغو قيستي شيق حسن دير شعده يسعي تهليل محمد او اهاقان عصطو كواس أولود دلي آنا قبيل درتيد ديبت بحياشا ياد البني إن عدالة دلهور كينو رجي كدن بيه ديل كلوغيستي لابدا سيمرحون وعان كأها ديگان ندا مامولك قلمدوك سيدو كله قلمدوك اياشا عاك قاديني هاتان ودو باريتانا ديراد اح او كو اهدن داعتا داسي سيدي قعان تلوغو سو ديگلها ايدي سنياشا وررقا يا انتا سيكو داريا انتا دلو سو حيري احمد شريف فلقلي او احتاليها اريمها بلشادا اي مدحوينها قلمدوك او دنكي سكاها اللي دعدداني ايا شاعة كقادي اني او اركان مدلو وحاقل داعينو يدقال كدولة فدرالقا اي سومالي امامل كقلمدوك يقول جران ديل كلوغ يستلا بادن قنعصدي ايا عبسيكو ابوري داد كديغان كتا سي او سي وين لوغ داريمي مغالا دلو سمريب اي حارون تمامل كقلمدوك قارك ميدا مسوليين تمامل كقلمدوك يا شعبك ايا عمباري dilkii xal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhammaan kasoo qaybgalayaalka meeshaan wasiirada iyo xildhibaanada culimada u diinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo maaxda xafadaha iyo ganacsatada iyo baahda saxaafada ardayda mansab kasto oo meeshaan looga soo qaybgalay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad salaam ilaahay ba ummada abuuray asagaan u laabanayna waxaan markii hore ka xunahay ka tacsiyeenayna dibaatadii foosha xumeed wuxuu shinimada ahayd oo xalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo lagu geystay dad walaalo ah culama u diin ah ganacsata wax ay geysteen aan la arag anshuur bixiyayaal ah magaaladan hormarkeeda iyo sidii maaragtay ay caasimadaha caalamka ula sin milaheed ka shaqeynayay dhimashadaas xalay foolxoonaha meesha ka dhacday oo dadka maaragtay Ilaahay iyo umadiisa ba dulmay ay geysteen arintaas aan markii hore ka xunahay heliyadii walaalaha dhintay iyo awlaadoodii aswaajoodu waa uga tacsiyeenayna reer Galmudug oo dhana waa uga tacsiyeenayna gaar ahaan runtii ma jiro anaga dad nooga xanuun badan raga xala meesha ku tagay Sheikh Hassan Diirsha iyo Siciid Tahliil dad nooga xanuun badan maanta dadkii oo dhaleen ama kuwi la dhashay maahan ma jirto laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodi inay cadaado jiraan dadka reer cadaadood walaalaha reer Haaji waa wa tacsiyeenayna arintaas waxaan uga tacsiyeenaa halka reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusamareebeed markii intaas laga soo gudbo dadka xalay dhibaatooyinka geystay waxay dileen diinta islaamka ay dhibaato u geysteen waxay dileen caasimadii Galmudug waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha ceyr waxba la qarin maayo oo halkan caasimada u badan magacooda dadka jooga oo wax garta oo adduunka dacaladiisa iyo dalka gudahiisa ku nool inta wax garata oo ka xunuusata waxaan oo Ilaahay dirti u cibaadaysatay waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii noloshoodii intaba waxaan rabnaa halkan inaan ka cadeyno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimanka in la soo qabto sharciyada Islaamkana la horkeeno wixii ay galeen laga oofiyo waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha ceyr waxba kala warwareegmayno Galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira inay caasimad Dhuusamareeb noqoto waxaa lagu bixiyay juhdi badan xoolo badan waqti badan codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmudug laga codsaday ugu dambeystii dadkii reer Galmudug wax naga aqbaleen meeshaan ayuu dadkii ka dhaxaysay runtii awlna magaalada madax u ahayd gobolka Galgaduud haddana caasimadda Galmudug inay noqoto caasimadda waa loo kala badan yahay qabiilka ceyr ayaa u badan dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkan maal gashanayay oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay waxa la yiri saddex goor haday dhaafto wax laga xamdi naqma leh in maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo caasimadda meeshaan ku ahaa mayo mana yeelayno mana la isku dul qaadanayo waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo ceyr Galmudug ciidankeedu wax uu diyaar u yahay hay'adaha amniga inay nimanka soo qabtaan soona gacan geliyaan waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda wixii hub aan haysano iyo wixii aan hanti haysano iyo waxaan aqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku horkeeno dadku waa dhintaa maalmo walba way isdilaa dhimasho waa dhici jirtay ma ahan inaan muddaan u gubtahay
لكن موضوع مركي دبكرنا عقفكي لدا ويانا وادا وبقفكي صبر كرنا واصبر قفكي كلنا بديها هي مالها سلسك دله إن عاصمة ضد الرئال الوجود دله واحد كتر شو ميسا وما دان نروش هذي ودان جود إلا قليل تاس درت أنا وأنت قفنا جنول هيرن تسمى يلي إنه مرة هاي قبيل غير هبل هو عير كسي مدها دب كان سي جيستي وحن أوجا هاي دتك وحي سي كلا شجعان وغير هبل إذا ها سي سعطة إذا غير هبل أو وحن كوه شيء ده قارو مجرتو شيطان عن إلهي رسول كيس من أقارنين أيات دب كان كتلي أنت وناقك على كبدن وحن ربنا سير دوا إن دولة نبض الله جرب استاجو نمن كان السوق عنجليو دولة إن الله جرب استاجو قيم كنا ما أنت ماشان وحن وتعين هاي برضيق ده دبعتدي حالك هدا عادي مجال ده لوس مرب فالكي فوش وحماي أو حال اللوجة يستيق دتك عز مساكين تا جن عسات ده وما أنت قر راح ده وتعين هاي مركب كوي بعد وحن لنا هاي كوي هرت دبك عز جيستي إلهي وحن كبري إن أنا وصف ذي إلهي جعنت أزوج جليو سعية كنا دبك أي جلين لوجو أو فيو dibaatada ay noo geystay in ay nooga harto ee ragii xal mees loo laayay ee culumada ahaay aniga inta aan ka aqaano waxay ahaayeen dad noo yimid oo magaaladaas nala degan oo ganacsata oo culuma oo quraankooda iska akhrista shal gal waxaan sirki waxaan ka wada hadlaynay magaalada dhuuso mareebeed kanaalka biya ka qaadaya saan uga saarna aan lacag isugu qoreynay ayadoo salaadii casir la adimay oo xasan sheekh naga dhaqaaqay salaadan soo tukanay aan soo tukanayna mar hadda adinkay dhac fadhida meel waraan wax yar gaban gabeeyno maya mid Allah ka weyn oo yiri ninki markaa ninkaas dilay ma umaleenaayo inuu ku gaaraayo inuu qeyr ku gaaraayo ma umaleenaayo asagana dibka adduunyada uu ka tagay aqarna meel fiican uu ka tagaa ilaahay jannadiisa wanaagsan aan uga baryayna intaas waxa ii sii dheer dhuso mareeb xala waxay ahayd habeen madow oo mugdi ay xala u bilaabatay ma umaleenaayo 20 sano oo hadda kadib inaan ka soo kabsanayno waxa xalayna soo gaaray ilaahayna asaga waxa waxa waayay ma taqaana ee gacantiisu ay weyn tahay wixii dhib oo dhan ilaahay naga qaado intaas kadib waxaan leeyahay dawladda galmudug oo ka jirta dhuso mareeb ayada isku keentay dadka Soomaaliyeed dhuso mareeb ayada isku keentay ayada horumarka iyo keentay ma taqaana in meesha la isugu yimaado oo laga wada ganacsado ayada balan qaaday in dadka dhuso mareeb isugu iimaanaayo inay amnigooda sugaayaan qof aan amnigeeda sugo karin ma jirto aan ayuu waxa waye in nin reer baadiya oo baadiya ka soo artay aan iska celin karin ma jirto laakiin dawladdu waxay ballan qaaday meeshaas amnigeeda inay sugaydo ninkii magaalada fiyaalaheeda deganay ee canshuur bixiyaha ahay ee askar uu ku tashayay ee hooyooyinka ku tashayeen ee laamiga ku tashanay ee dhamaan umada Soomaaliyeed ku tashanayay in inta fagaaraha lagu dilo hadana la qabo waayana calaal xumo waxa waye isoo hooyay reer dhuso mareebeed iyo dawladda galmudugba waxaan leenahay dawladda galmudug oo laamihii amniga nagala joogan oo maamulka caasimada nagala joogo oo dhabarkeeda taagan yahay oo taliyayaashii saldhigyaasha ay joogan oo madaxweynaha ugu sareeyay iyo wasiiradii ay joogan barnaamijka sida ay wax uga qabalahayeen falankeeda hagaleen gacan haaraan haddii kugu taalo waxa xaq ah inaad iska jarto inaad indhaha ka fiirsato ma ahan dadkii xal meesha isdilay meel galmudug ka sareeyay ma jiraan diyaarada ma aysan raacin baabuurna oo bixi karaan dalka inta soo qaftaan wixii sharciga uu ka oofiyaa lagu oofiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan meeshan ka salaamaa dadka islaamka isku yimid salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakaat waxaan ka tiiranyahayna oo ka xunnahay oo aan tacsiye ka bixinayna dadka islaamka geeridii foosh xumeed ee ka dhacday caasimada galmudug wadaadadii culimowdiinka ahay oo aan ku niqeynay taqwada ilaahay inaysan ka suulayn oo aan akhriska qur'aanka iyo cibaadada aan ka kicin oo xagga nabadeynta dadka ugu fiican ahaayeen oo martigelinta iyo dadka masaakiinta u kaalmeynayay oo birmageedada culimada ahay ee in badan nabadda u dadaalayay ee goobtaas lagu dilay ayaan ka xunnahay hadaanahay bahda caasimada galmudug degan waan ugu tacsiinaynaa dadkii ka soo jeedaan iyo dadka islaamka oo dhigayooda ay ku dhacday waan kala ka xunnahay dhibaatooyinka xanaabuur ka jirta midda xal ka dhacday matamaan midda ka dhacday bukur reeshale subax midda la saado ka sii horeysay dhamaan daafaha islaamka oo dhan dibka ka dhacaya ee Soomaaliya ku qasaasiiba gobolada dhexe waxaan leenahay ilaahiina ka baqa dhibaatooyinka aad haydiina iska daaya dadka laayeena soo qabta waa lagu aflaxaa waa lagu liibaanaa ayaguna sharaf iyo cisi ku gaaraya dadkaasu adinkana waxaynu ku tiri maayaan ayaguna wax isku tiri maayaan horana waa u sii wadaayaan dhibka.
waxaan leenahay hal soo qabto aan ugu istaagnay inaan soo qabanno dawladana waxaan leenahay waa amnigii aad iska lahaydeen waa fagaarihii goobta aad taagnaydeen ayadoo shaqaaqadu ay meel walba ay taalo in magaalada laga dhiifalaadaa sax maahan waxaan leenahay amnigu waa hurda dawladdu hurdaha ka toosto dadku waa ku yimid meel walba dhibku ka jira cadawgii loo socday waa laga soo jeestay mid aan loo baahnayna la abuuray weli allah la sii beera waxaan leenahay arrinkaas laamaha amnigu way joogaan waxaan ka codsalahay in dawladdu ay u qabato guddi dabagal ah 24 saacad soo socda isla xisaabtan ah laamaha amnigu inay shaqaynayaan bulshadu inay maskaxdeedu furantahay nabaddu maskax furan tahay deegaanka iyo dalka waxa ka jira inay ogaadaan maanta waxaan dabagal aan lahaynu qofka hayaa ma sii wadi karo hadduu u garab bannaan yahay maamul ahaan ciidan la'aan uma jirto meel kasta dhibku waa ka taagan yahay waxaan soo jeedinayaa dawladdu indhaha kor u qaado shacabku waa u diyaar intay adeegsanayaan u baahan yihiin si toos ah oo gabasho lahayn waxaan u cabaaraynaynaa dadka fidnada wadayaasha ah oo meel walba jooga waxaan si aan raacinaynaa oon ka xunnahay haddaan nahay bahda caasimadda ka soo jeeda wiiggii dhowaa odayaashii hadle ee bahdan waan casaaraynaa waana ceebaynaynaa waa fidno fidnana lama horkaco nabadoonka waxaa loogu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo hadduuse ka shaqeyn karina sharta uu ka gaabsado haddaan islaamka anaan waxba ku darayn oo anaan waxba kala celi karin oon codkeennu gedbi karin inaan annaguna aakhiradeenna u shaxno iskana wacyigelinaan ugu habboon waxaan leeyahay walaalahayay mar dambe u laaban way dhacday maamulkana waxaan leeyahay social mediaha iska furan ee qof walbaaba waxa uu ku hindisay habeenkii uu ku hunqaacayo waxaan ka codsaynaa inay dabagal ku sameeyaan qofku orahda uu soo jeediyo rumay noqon kartaa beenna waa noqon kartaa hadday run tahay waxaa la rabaa dawladdu si toos inay wax ugu qabato hadday been tahayna iska joojido waa maqlaynaa hadda xabadda say u dhacayaysay isku dhaafdhaafaydo weli dhibaataa socota waa maamulku fara adag ha ku qabto aada u mahadsan tihiin waxaan leenahay bahdii ay ka soo jeedeen ilaahay ha u naxariistay labadaa shiiq awlaaddoodii iyo waalidkii qaraabadiina samari iimaanna ka siiyo dhammaanteen allah naga siiyo waa dabaaq fool xun waxaan ka codsanaynaa waa dhacdo aan dhacdooyinka la mid ahayn waan ka xunnahay waxaan soo dhoweynaynaa wax walba oo wax ka qabanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuun inna lilahi wainaa ilaahi raajicuun inna lilahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan halkan iskugu nimid in dadka caasimada degan dhaqan iyo mas-uuliyiin iyo culimo iyo dhallinyaro iyo arday iyo wax walba iyagoo ah inay muujiyaan ficilkii xalay ka dhacay caasimada galmudug ee dhuusmareeb inuu ahaa ficil aad iyo aad uga soo horjeeda wax kastoo wanaagsan raggaas la dilay nin ka mid a anugu ninkaan magaalada uga macaamilno ahaa si gaarana waa ii taabtay ummaddoo dhanna wuu taabtay qof xunna xataa laba dili karo iskada qof waanu saciime dhaqankaas ka dhacay xalay dadkaani maanta magaaladii way xireen qof maanta ganacsanaysa ma jirto qof dangaar qabsatana ma jirto waxay cadeeddaa iskugu soo baxeenna inay muujiyaan in ficilkaani ka xun yihiin xumaan keliyana maahane waxay ku caddaynayaan in la soo qabto xumaanfalihii haddii hal ahaayeen iyo haddii toban ahaayeenba in sharciga la horkeeno taasaa waxay keenaysaa inay dadku aaminaan inay ku noolaadaan magaalada caasimadda dadka degan magaaladan oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku dhacday walaalaheen ee xalay ayagoo cibaadaystay oo masaajid ka soo baxay lagu dilay waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa reer cadaadu dhammaantood waa naga dhintay waana nagu dhintay annagana waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto xumaanfalaha xumaanfalaha waa dad yar oo 302 ah 900 iyo inta kale haddayse iska qaban waa dhibtoonayaan waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan ka hari doonin inaanan dayici doonin sharaftii iyo karaamadii raggii dhintay ay lahaayeen qof walbana wuu yaqaanaa maaha waa dhinteenay ammaan xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ku celinno mar labaad ku celinno mar saddexaad ku celinno ama ha dhowaato ama ha dheeraatee waxaan iskala mid nahay inaan xumaanfalayaashaasi ay sharciga soo maraan gacanta dowladda soo galaan idinka ilaahayna howlo badan oo nagu furan iyo furmo badan iyo dhaqamo badan oo noocaan o kale u dhacana waa ka jiraan deegaanka
كل جذو حنلين هاي أمام الطمان أمام الناس هذا أمام حنبول أمام لصلب ملك الساعات في علا داس في علا إلهي ذلك يا ماها لقنك صوبنا كمان هالها لقنك عادية هو عنده حنلين هاي أو قبيل مدن هالك ماها كان دور مدن هالك ماها دنك كلا لبدي مرحون حال لوجود دقله مجال ذر وسمرة بعاصمة مملكة الجلمدوب أيام منطقة أسي مجال ذ عدادة قبل كجل جدود وحانا آسكا قوبتا كهدلي مسوليين تا مامولكا قلمدوك او كاقب غلاي آسكا كوا او شيغي اني كوراد جوغان دبلي دي دل كان جيستي إنا لله وإنا إليه راجعون وحان هالكان اوغا تعسين إنا والعلاهين سعيد إيشي حسن او سي موت الفجاكو غيريوذي إلهي سبحانه وتعالى إيان نحاليستا وبرينا وحان اوغا تعسين إنا إهلا دا يقرابا دا يرمان دعا دا يكتر سنايان إيو قنا عصتلا قل من دمانته يعني وقت عصينا إن إلهي سبحانه وتعالى وحنا لنا قبر وده هو عصيو رنتي وحنا كنا غيني ضد ونعكسنا لبده ده بقى علماء وغار كم يدا مدة وحنا سنا غيني أنا يخرب عقرنيه أو رنتي دعوة كسر شغينا يعني إن فساد كلا يهرب تو مدن الله يصلحيو إلهي سبحانه وتعالى قبر وده هو عصيو وحنا ربنا أنا رهنا ضد ك شري ماذا نوع عاسة فساد كنوع عاسة كشغيي دولة دوا دبتش وقتها هذا هم نقولي وكم دبتش ران لا يحل مركها ولا قلقل عي وحن نوع عاسة كلام مرك يدعان وحلو حلين كره الدولة دني ماذا لقمة حلين كره إن شري ماذا نوع عاسة فاشحون شري ماذا مثل لوجت شوابه رنتي ضد كيا وحن قا قانا وناق شرف يعني اسم فساد كحلين وكرت شين إن صعب توه حن قدر ما نلاقيهم بواحد تا مركي هوار قبها صدت كأبريدا دلوا وكل واحد دلوا إن ميت كلو عصي عن كون عكسين وكتش وابو رنتي فساد كلو وكتش وابو تحسنا إلهي وحن كرت شين أنا سبعين وحن لين هاي ضد كولا ددا يعلم هذا يهلا هذا ما نتود هلاس عشدو عن كولا شقين وناقة إلهي وحن كرت شين إن الأسواق بتن ما نكاس والوجول استو عدالة دان الهرجان الدانة هذه لها إذن وحنا نكفى إيد الدانة إن أن فساد نوع عصا ضمبو صلى على المركع أي عدالة الهرجان هذا هم نجا إمام الجبل كي كن دجموين كي دولة الجلم لما أنت يمد فدرال ك واسقرب سنة إن قعنت على الوصول ليك الدانة إن شاء الله وحنا لنا استاسة وقعنا شعبنا ما ضمبو حكوا حلل ما ينت دولة نما حكوا حللنا فساد كان عن قصة أفشرنا إن شاء الله هذه هذا هم هتسنتهين مرحلة بعد وحنا كتعسين يا بعد يعلم ماذا إياه لما عندك ديانك هو تعسينا يا عندك هناك سنة أبريدا سلاح قدر هذا الوجود لي رنتي خير أن كنا قلنا المهذا هو تعسينا نا والدنتو عندك لما أنت نبض ما خبا قلنا ورنبض عندك نبض عن قادن ورولا صار نبض قادن من ولا لي الله ونحرست إلهي هود من داف كنا الله يسد تعسينا نا ودعائنا نا وندوك تذكر شقيب قلنا ولا لي هن هل كان معناته سهول نمد وحن الدريمين نا كل جين شعور ترى يوم مقاطع واحد تهاي لما شذا نوع عمل كده على ضدك ولن وحوي وأي سامين ساحن وكذا ولا ليه لما شذا وقدرت له بكل إنتين وعلم هذا الشيء قد بنو عادي أيوة شقي السنة هاي وجناع شو كشق السنة هاي وإله درتي يورا لما أن كنا قلنا ما كان ما علماء بهاي الدعاء إله دينتي كشقي ضدك بيالد يقولون كشقي ولما تي مصيبة يبلاي فين كشقي لما إنا هين وعمر قاتي وانا هاي انا هاي ان داد حلاشو دا اي عبادو دا اي وناق دادك معروف دادك فرايدا هاي ان وحي كل عي او ظلمي اهانا دا واحا لان هاي ان دادك اي قسيسو ان عمره دي حد الله صادع فيه واسلا تشوقني واسلا عمره يسانيني ان ولا الله ان غار كمي دا سيدا عن اقنا هاي هدا اللي كورو يا شان يلا باتن سنة ايو حقا كجن عسانا هاي ان قال كعيو دمركي اللي يجي متقنا إنه سمرهم عصود بين نقطتي وقل مدي بمتقنا كوي توان قبيل بهالك سدال الكورونا هاي بقى هوش على سدال الكورونا هلا شغينا ضد كي واحد هاين مال كودي جي أو كشق قبل لعبي أو يعشي ضد كي كم تلا هاي هدي تهاي خيرك يا هدي أي تهاي جرع سجى دجان كي أمضى إمام القل مدي كم تلا هاين سياس دراد عرن لوتشي في أو لوفر يعني ما هي واحد ماشى كده عي وحنا لنا مركا مملكة الدولة إياه قبل كإياه دال كور أمني يضط كشقة يحل غربة وحنو عصو كراه دال كور مسؤول بكسرن ضط كليب كان جيسي على غربة إنا كيانان ضط كقلقل كبلشيد قلي ليب كان جيسي وحل غربة مملكة الدولة لما عن ضط كليب كان جيسي ولا يقانا وهبل يهبل يهبل هذه دولة نبي شرتو أو مملكة ضط كحصو حل غربة إنا هرتا أي كيانان
oo amniga gacantiisa ay soo galaan taas waxa leena maamulka walaalahayna dawaab sheegnayo dad dulmi ka shaqeeyo qabyaal ka shaqeeyo oo libaatada iyo makri ka shaqeeyo ma aysan ahayn dad ducaad oo shaqeysta oo ilaahay uga caabuda oo ummad oo asxaan fale ahaayo mar qaata ogana dadkii ganacsatada ahaa ee saaka shaqo joojinta ku sameeyay caasimada galmudug oo yiri shaqeyn mayna maantana hadaan la kuuro yahay oo ay ka tirsan gudiga la ahaayeenna dawaatay ay ka hadleen waxa lana halka heerka ay ka dhasheen oo hadaan la kuuro yahay ee walaalaha ah waxa dhacay ee xumaanta oo foolxumada dhacay inay naga suurtoobin baan ognahay in dad birmay geeda la dilo toddoba saac xalay baan ka soo baxnay hubiyo dadku markii dib u dhaco shucuur baa kacaysa dad samafal oo sama jeclahay oo markaa meesha jooda caqliga dadku isku wada mid maahan ayaa waxaasoo kale mataqaana wax la mid aysan dhicin dadku waa isla dhex joogaan waa isla degaan waa isla dhasheen marka waxaan rabaa nama taqaa inaan uga faa'iidaysano maanta halkan dadka nagayow arrintan markaa ku dhacday maanta dhib ma haysta way liibaaneen maanta way guulaysteen sharaf iyo cizi iyo karaami adduunka uga tageen ilaahay bay mataqaana hadaan la kuun xaggiisa mataqaana hadaan la kuun yahay looga yeeray kuwii dhibaatada geystaa dulmi iyo dhibaato iyo maanta walwal oo ayuu hayaa waxa noocaasoo kale ah in aanan lagu dhaqmin oo aan mataqaana aanan hadaan la kuun qof wadan marhaya iyo qof daris kula ah iyo qof agta ganacsi ku haysta iyo mid walaalka ah in aanan ninka mujrimka ah oo daalimka ah dhibaatada geystay oo qaatilka ah in aan mataqaana hadaan la kuun yahay si doqonnimo ah aan loogu fudaynin baan bulshada u sheegaynaa walaalayaal dowladdan waxaan ka codsanaynaa nimankaa inay soo qabtaan haddaan la kuun xaqii ay lahaayeen la marsiiyo la horkeeno haddaan la kuun yahay dadkii ehelka u ahaa ilmahoodii baa jooga walaalahood baa jooga waxa weeye waalidiintood baa jooga waxaan rabnaa insha allah waxa lagu kala badbaadaya waxay tahay waa shareecada islaamka iyo kitaabka ilaahay wey nimankaa in lasoo qabtaan rabnaa cidna dulmin mayno odayaasha idaacadaha ka hadlahaya oo xaaladda abuurhaya faa'iidada ay keenahayaan waxaana ka mid a haddaad maanta nama taqaanaa ninba uu nin kale u jawaabo barabalen la abuuro waxaana imaanhayo wax walba waxaa la rabaa in lagu xalliyo sida ay tahay dadka macnaheeda yaqaano islaaxeeda yaqaano maamulada iyo dadka madaxda ah iyo dadka caqliga leh iyo culimmada haddii loo kaashado wax walba la isku haya waa la iska afgarka way fududaanayaan laakiin haddii la isku ballansado mataqaanaa wixii odayaashii hadlahay aanaa maqlaysiin dagaal baa dhacaya balaaya dhacaysa lahayeen balaaya dadka ugu yaboohi mayno nabad baan ku baaqayna war nabadaana deqlabadaan qaadan war walaasoo nabad qaadan mayno walaalihi allah unaxariisto ilaahay ha u dambi dhaaf jannadooda allah si deg deg allah ku siiyo ilmahoodii iyo annaga iyo dhammaan gadaashooda fidna wasiirka maaliyadda ee soomaaliya ayaa waxa uu daah furay mashruuca kobcinta maamulka khayraadka dadweynaha ee soomaaliyeed cabdimajiid aweys isxaaq ayaa faahfaahinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga ah ee soomaaliya biixi iimaan cige ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca kubcinta maamulka khayraadka dadweynaha ee soomaaliya ee uu maalgelinayo bangiga adduunka wasiirka maaliyadda soomaaliya oo munaasabadda furitaanka hadalka jeediya ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo sidoo kale sida uu taageero farsamo u siinayo qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka heer federaal iyo hay-adaha kale ee dowladda federaaliga ah ee soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya biixi iimaan cige ayaa sheegay in mashruucan oo maalgelinayo bangiga adduunka uu soo maray heerar kala duwan oo maantana ugu dambeyntii dhaqagalay waxa kale uu wasiirka uu sheegay inay xoogga saari doonaan mashruucan dhinacyada dib u habeynta hannaanka shaqaalaha dowladda dowlad wanaagga hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta hay-adaha dowladda waxaanu u joognaa oynu maanta isugu nimi waa daahfurka mashruucaas laga waramay ee qaybaha kala duwan leh runtiina qaybo aada iyo aada u muhiima oo lafdhabara ayuu taabanayaa oo sidii laga sheekeeyey nuxurkiisa aada baa loo taataabtay qaybaha uu taabanayo ama tiirarka uu ku taagan yahay waa meelaha haddaad u fiirsato afrikada madow uu cudurku ka galo markay dowladuhu ka duwanyaan ama qaran jabku ku dhacayo dakhliga ha noqoto iyo sida loo ururinayo iyo sida loo maamulayo hufnaanta dhanka maaliyadda ama b f m-ka iyo ha noqoto ama ha noqoto sida loo qaabaynayo hay-adaha dowladda public sectorka iyo qaabka shaqaalaysiinta dowladda iyo hufnaantooda
صدح هذا ميلاد بهذا هذا يكتوى صدح هذا تير أمريكا الدولة دي سك الله جهاد ضيّ الدولة ده هو كتاعيني قلت بدي جودها يا دقي ستان دي بدنا وحنا دك وهايا وحاسي كل ريا قصارة هذه مشوي متكلا وع إذا ما دم لترجع يهود إسرائيل كسو جاري تقال كاي كل جيران كوح الحماس حلو إذا ما ذا أي ور نع لوك أكو قادين مقالة قزة وركسوا بحمل لترجع إسرائيل أي كوكرتين إن قصار حوجن وكسو جاري ور نع لوك أكو قادين مقالة قزة وحنا شايفين إن قصار أكو بدن وسو جاري شلي وثلاثة هيد إسرائيل وحشكتين تقال كي شلي أي لقنا كوح الحماس لو قدر يكوي تون أسكري هل كترك أنت سي كبدنا أكيد لو عمان منافه فاهم بالطريق إسرائيل قاب كلود العسكرتاس ترى دجود أيضا كإسرائيل لو جود لي دجال كبش أكتوبر بلودي أي هذا جرت يسدح بقلاتني اللي حسكري هل كترى أنت كبدنا لقدا وعي عسكرت لجود لي يهودا أي أبدن لأن يراد أدو يهود حيس سجاري طبعا إلى إيشني لبعتن وركي عالم قايين تاني كنت دم بنبتكلي.